taliyaha cusub ee qaybta 20aad ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado sida warkan uu inoo soo diray magaalada Cadaado wariyeyna Cabdullaahi Warsame Roble. Taliyaha cusub ee qaybta 20aad sareeyay guuta Yuusuf Maxamed Cabdul Qadir Kanti oo uu wehelinayo taliyaha hore ee qaybta Jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado waxaana garoonka diyaaradaha ee Cadaado ku soo dhaweeyay saraakiisha kala duwan ee qaybta iyo qaar ka mid ah askarta. Taliyaha cusub ee qaybta 20aad ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 20aad, waxaana intaasi kadib uu salaan la dhex qaaday saraakiisha qaybta oo intooda badan maanta ku sugnaa garoonka kuwa u tagay soo dhaweyntiisa, iyadoo intaa kadibna loo soo galbiyey xarunta kumeel gaarka ah ee taliska guud ee qaybta uu ku leeyahay magaalada Cadaado. Jeneraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyihii hore ee qaybta 20aad oo haatan kursiga bannaynaya, ayaa taliyaha cusub ee lagu soo bedelay u sharaxay shaqada ka socota xarumaha kala duwan ee qaybta 20aad ay ku kala leedahay gobolada Galgaduud iyo Mudug, isagoo intaa raaciyay in maalmaha soo aadan la qabanayo munaasabad ballaaran oo xil wareejin ah. Waad garan kartaa dal burburay sahal inuusan ku soo kaban. Dadka Soomaaliyeed ama dadka wax sahal waa lagu burburin karaa, laakiin sahal laguma dhisi karo. Aqoontii lama soo celin karo, hantidii ma gurtadaheed lama soo celin karo, ayadoo saasay duruufo adag ku shaqeeyaan. Waxa u dheer ay ku shaqeeyaan khilaafaad maamul oo aad u baaxad weyn oo jira, mid beelihii wada degay oo isaguna khilaafku waad maqlaysay laylada soo dhacaysay iyo dhagaha iyo waxa la isgaarsiinayay. Intaasba qaybtu waa ka siraad kortay. Ilaahay mahadu ha ka gaadhay saraakiishan baa sabab u ahayd inay noqoto qayb ka nasahan siyaasadaha la isku eryanahayo iyo isjijiidka beelaha. Waxaan rabnaa marka waa mahadsantihiin haddii Ilaahay idmo marbuu taliyaha qaybta markaan baxahayo oo aan xilka ku wareejiyo uu kulan guud oo saraakiil la isugu imaanaya haddii Ilaahay idmo. Kolleyba taliyuhuna soo dhaweyn iyo wada shaqayn buu idinka rabaa, ana isagoo tiraan idinka rabaa. Waxaan fursadan uga faa'iidaysanahayaa maadaama rag la soo wada shaqeeyey la yahay. Waxa weeye aniga xaggayga cafiya masaamax weye, aakhiriya adduun nin sarkaala oo aan hoos iska qanjaruufanay hadal isniri cafiya masaamax cafiya masaamax. Adinkana waa idinka dalbanahaya oo hadda dad islaam ahaan nahay waxaa soo haray oo aan codsanahaya taliyaha cusub in lala shaqeeyo iyo abaan duulihiisa. Sarreeya guuta Yuusuf Maxamed Cabdul Qadir Kanti, taliyaha cusub ee qaybta 20aad ee dhowaan la soo magacaabay oo dhankiisa hadal kooban goobta ka jeediyey kadib kulan uu la qaatay saraakiisha, ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey. Waa isbaran doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, waan wada shaqayn doonaa. Meeshaan cariirigo aad ku jirtaan waxaa la rabaa inaan ka baxno meelo anagu aan leenahoon dhisanoon kira nagu ahayn inaanu gallo. Waan gaari doonaa insha allaahu, waana isbaran doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta aad la soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inay dhacdo munaasabadda ay xilalka kula kala wareegi doonaan taliyihii hore iyo kan la soo magacaabay ee qaybta 20aad, taasi oo diyaar garowgeeda uu ka kala socdo xeryaha kala duwan ee qaybta. Cabdullaahi Warsame Roble, Soomaa News TV.